arimahan arimahaaga ahayn faraha la gelin oo aan waxba ku gelin dadba arimahaadu isaga jira arkaysa dalaq soo dhahay adigu xanaaqsan waliga go'aan ha gaari oo hufso wax walba aad ka xanaaqdo waayuhu dhahay uu soo baxay ninkii waxa uu tagay gurigii aqalkii oo jiifa wiil adigu da'da qaangaarka ah xaaskiisina ay jirto moorada xoolaha waa uu yaabay ninkii buu wuxuu isku dayay inuu dilo wuu aad buu xanaaqay dabcan gurigaagii aad ka maqneyd oo nin raga dhex jiifa waad xanaaqaysaa bushrooy sheekada ah inoo haya dhankayga waxay tahay waagii hore casri jaahiligii iyo xilliyadii hore hore dabcan waxaa jiri jiray in beeraha inta badan la fala jiro inkastoo hadda reer magaal la wada noqday nin baa waxa uu usoo safray magaalo kale waxa uu ka shaqaynayay beer in muddo ah buu ka shaqaynayay waxaa la yidhaahdaa sheekadan saddex shilin oo dahaba ku bedelo saddex talo oo ku anfacda ninkii in muddo ah markuu beertii ka shaqaynayay ado tobanaan sano ka badan buu maalin wuxuu go'aansaday in uu faamiligii iyo reerkii uu kasoo tagay uu dib ugu laabto maadaama xaas iyo cunug uu lahaa kadib ninkii waxa uu yiri ninkii uu shaqaalaha u ahaa ayuu yiri batroni miya ahaa aniga waan baxayaa xuquuqaad wixii aan kugu lahaa balisii maadaama aan baxaa ninkii wuu baryay wuxuu yiri ila joog wuxuu yiri kulama joogi karayo intaasu sano baan faamiligeyga ka maqnaa oo aanay meel ku sheegin leanno maanta horumar baa la gaaray oo qofka dunida geeskiisa joogo habeen iyo maalin waa wada hadli kartaan waad is arki kartaan muuqaalkiisa arki kartaa waagaas maysan jirin safarku wuxuu ahaa dhulka kuwa aad ku safraysid fardaha iyo geela iyo waxyaabo lamid a iyo kuwa lugtaada aad ku caanamaalaysid marka wuxuu yiri faamiligeyga maan arkin marka waxaan rabaa inaa faamiligeyga aado odagii wuxuu usoo qabtay saddex shilin oo dahab ah waagaas shilimaanta dahabka la isticmaali jiray wuxuu yiri saddexdan oo shilin oo dahaba weeye xaqaaga markii uu ninkii soo bixi maagay buu wuxuu yiri saddexda shilin ma igaga bedelanaysaa saddex talo oo muhiima ku anfacdaan ku siinayaa waagii hore dadka hadda qofka jira wuxuu dhihi lahaa hayso taladaada lacagkaaga ma bedelanayo laakiin waagii hore dadka waxay inta badan muhiimadda saari jireen ma ahayn hantida ma ahayn kii qofka kaa weyn inaad taladiisa qaadatid oo dhegeysatid xigmadihiisa waan ku siinayaa uu yiri bal ii sheeg talooyinka saddex taloo siiya midda koowaad waxa uu yiri wada cad oo yacni highway ah weligaa ha marin oo iska wada nadiif oo toosan marka aada safraysid buu ku yiri waa inaad martaa waddo qarjajeex ah midda labaad waxa uu ku yiri arrimo aan arrimahaaga ahayn faraha la gelin oo aan waxba kuu gelin dad baa arrimahaadu isaga jira arkaysaa dalaq soo dhahay adiga ku qusiino arrimahaaga ahayn hala gelin baa la yiri waa taladii labaad talada saddexaad aan ku siinaa waxay ku yiri adigu xanaaqsan weligaa go'aan ha gaari oo hufso wax walba aad ka xanaaqdo waayuhu dhahay uu soo baxay ninkii waxa uu soo maray wada qartajeexa maadaama safarka uu kusoo galaayo uu usoo socdo deegaankiisa si uu waddadii u maraayo dabcan wado qartajeexo qodxaloho balaayo oo howda markaa maraysa waa dhibsanaysaa wuu dhibsaday markuu in cabaara socday wuxuu isdhahay dee waddadan ka leexood waddadaas weyn jidka ah ku dhacniyo adiga luluqyada iyo howdka iyo meelaha oo dugaagta joogto isagoo ka cabsaday waxa uu maray waddadii weyneed markii uu cabaar socda waxaa ka hor yimid dad rag fara badan oo qaaqaaban oo waxay haysteenba laga soo qaatay markaasuu yiri maxaa idinku dhacay markaasuu yiri niman tuugaa dhex noo galayo wixii aan haysanaba naga qaatay ninkii wuu yaabo taladii baa meesha uga soo baxay alla ilahay waddadan weyn wixii lagaaga sheegaa meesha ku jiree ku laabo qardajeexaagii iyo waddadaada waddadiisiiyo dib ugu soo laabtay taladii koowaad taas buu uu ku qaatay markii uu cabaar socday buu wuxuu gaaray magaalo kale markii uu magaalada kale gaaray wuxuu arkay nin si xaasidnimaa qof dumara u dilaayo yacni u garaacaayo oo mar walba marba waxa uu isku dayay inuu ka celiyo haddana waxa uu soo xasuustay taladii halka shilin lagaga qaatay maadaama saddex tal ahaayeen saddex shilin lagaga qaatay wuu iska aamusa isagoo damiirtiisa diidaysa gabadhaas la dilaayana rabay inuu wax u qabto haddana wuxuu soo xasuustay waxaana faarahaaga ahayn faraha la gelin ninkii baa u yimid uu yiri warniyo miyaadan bini aadan ahayn oo maxaa la dhahaya islaam ahayn markaasuu yiri maxaa dhaca markaasuu yiri qof dumar baan garaacayaa adiguna indhaha iga fiirsanaysaaye maxay tahuu yiri sababta
ninkii wuxuu yiri waan u jeedaa inaa qof dumar garaacays laakiin waxaan adigu ku qusaynin farahala lama galo yiri saa darteed baan kaaga celin waayo ninkii aada ula yaabay markaas wuxuu ku yiri warniyahow horta soo dhowow yiri anigu waxaan ahay boqorka ka taliya magaaladan gabadha aan garaacayana waa gabadheyda adiguna waxaa tahay nin aada u wanaagsan bal soo dhowow wuu marti qaada ninkii maalin buu joogay waxa uu siiyey saddex xabo oo shilin dahab ah saddexdiisii shilin way usoo laabatay saddexdii talana wuu haystaa waa usoo baxay waxa uu aaday magaa waxa uu yimid magaaladii u deganaa markuu yimid rag ay qaraabo yihiin oo meel u dhow gurigiisa degan buu kusoo dhacay markaasuu reerkayga xaggee degan yihiin waa loo tilmaamay gurigii waa u baxay waxa uu tagay gurigii aqalkii oo jiifa wiil adigu da-da qaangaarka ah xaaskiisiina ay jirto moorada xoolaha waa uu yaabay ninkiiba wuxuu isku dayay inuu dilo aada buu xanaaqay dabcan gurigaagii aad ka maqneed oo nin raga dhex jiifa waad xanaaqaysaa marka ninkan wuu soo baxay markuu soo baxay magaaladii buu kusoo laabtay dadkiibuu usoo laabtay wuxuu yiri war maxaad ii siraysaan anigu gurigayga cunug kuma aan ogeyn yacni markiiu baxaye xaaskiisa uur bay lahayd gurigayga wuxuu yiri nin 20 jir camala baa dhex jiifuu yiri maxaad ii siraysaa markaa waxaa la yiri ninkaa waa uurkii aada xaaskaaga ku ogeyd wiilka laguu dhalay ee waa gurigaagii orod aad baa la yiri waa uu soo baxay gurigiisii u yimid xaaskiisiyaa timid sidii buu faamiligiisii mar kale dib ugu midoobay isaga oo aan wax degdega qaadanin marka sheekadan bushroy waxayna baraysaa in talada qofka kaa weyn horta mar walba la qaato in maxaa la dhahaayey oo adiga xanaaqa iyo hubsiimo la-aanta aadan hore go-aan uga gaarin adiga muhiimaddu waxay tahay hubsiimo hal baa la siistaa bay kusoo arooreysaa iyo in talada qofka aada tijaabisid oo qof maanta qofka ku taliya kula taliya wuxuu kaaga wanaagsanya qofka kaa aamusa qofka kula taliya waa qof ku jecel oo samaantaada jecel qof samaantaada jecleyn wuxuu isleeyahay bushro waxa ku dhacda hadday rabto dabka maxaa kaa kuseeya wax ku siiya wax badan aa heshaa laakiin wax kuu sheego wax yaraa aragtaa sax